toddobaadka xorriyadda dadka oo dhan waa wadaniyiin. Marka la joogo toddobaadka xorriyadda laga soo bilaabo 26 Juun ilaa laga gaaro 1 Luulyo, waxaa badi indhuhu ay qabanayaan inta badan bulshada Soomaalida oo ku wada xardhan dhar ka turjumaya astaanta calanka Soomaalida. Hablihii waxay qaadanayaan dharka calanka, raggiina sidaas oo kale waxay qaadanayaan jaakado iyo saraawiil calanka iyo qaar kuba darsada calanka astaanta u ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhalinta Soomaalida ayaa baraha bulshada ku soo bandhigo majaajilo ka turjumaysa xorriyadda iyo faallooyin ay ku muujinayaan toddobaadkan iyo sida ay muhiim ugu yahay guud ahaan Soomaalida dal iyo dibad meel kasta oo ay joogaanba. Baraha bulshada waxaa toddobaadkan qabsada sawiro iyo muuqaallo lagu xardhay erayo guubaabo ah oo ay bulshada Soomaalida isugu hambalyeelayaan toddobaadkan oo dabcan ah mid ku weyn Soomaalida koonfur iyo waqooyi halka ay doonaanba ha ka soo kala jeedaan. Qaybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya waxaad ku arki dhalinyaro fara badan iyo guud ahaan qaybaha bulshada oo ku labisan dharka calanka, kuwaasi oo qiiraysan oo u dabaaldegaya amaba weyneynaya toddobaadka xorriyadda. Waa 26 Juun markii gobollada waqooyi ay xornimada qaateen iyo 1 Luulyo oo ku astaysan xorriyaddii gobollada koonfureed iyo israacii labada gobol. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, maxaa dadka Soomaaliyeed ka dhigay toddobaadkan oo qura wadaniyiin? Maxaase dadka u koobay in toddobaadkan oo qura ay ku labistaan dharka astaanta Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyo toddobaadkan oo qura oo ay ku dadaalaan weyneynta iyo muujinta in ay yihiin wadaniyiin dhab ah, iyaga oo xitaa muujinaya qiiro Jabaan. Haddaba daawade, maxay kula tahay adigu? Aragtidaada noogu soo cabir qaybta hoose ee comments-ka.